munaasibad lagu taageerayo maamulka cusub ee loo sameeyay gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Munaasibadan ayaa waxa soo qaban qaabiyay jaaliyada ka soo jeeda gobolada dhexe ee mudug iyo galgaduud ee ku dhaqan dalka Uganda. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen wax garad culimo ah oo diin, haween, arday, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Yaasho waxa la yeeyay wuxuu sii yahay qala aadeed barambal aadud waa adaado dhusamareen ee buur meesha la yeeyay aad aan ma erge iyo meesha la yeeyay galayay dhulka mudu waa galkacyo oo magaalada ahdiya dariiban galgogo aadeer iyo hobyo shacabweynaha ka soo qayb galay munaasabadan ayaa soo dhaweeyay go'aamada ay qaadatay dawladda federaalka Soomaaliya oo garwadeenka ka yeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan maamul oo smaaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya kaasi oo muhiim u ah dadka dega goboladaasi in dhistaan maamul ay ku mideysan yihiin aad u balaar u soo yeedhay dadka degaanka galmudug oo ah in ay soo saaraan wax ay leeyahay kala dambeyn iyo maamul ay soo saaraan saadraad ee dawladdu ay yaani u muuqato in ay maamulkaasi loo dhameystiro lagu xusaayo midowga iyo isku imaanshaha labada gobol ee galgaduud iyo mudug dadweynaha degan oo meesha ay isugu yimaadeen oo ku tashay aad iyo aad baan ugu baxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdaas. ee tanaasulka u muujiyeen sidii wanaagsanayd ee walaaltinimada u muujiyeen ay dhiseen maamul lagu mideysan yahay. Shacabweynihi ka soo qayb galay munaasabadan ayaa sidoo kale dardaaran u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya inay halka ka sii wado maamulkan ay u sameeyeen gobolada dhexe ay ku mideysan yihiin dadka degan goboladaasi ee mudug iyo galgaduud. Igla Saalax Cali Kalsan TV Kampala.